هذه يقود بمجالات الصحانات أو عيد إمدادك يوم أنت لك الجيدان أيو جبوا جود سيد أو يهاي يه سراكيل آد أفر بدن أو كم دي هاي إن ولالك إن فرح مرتيلة أو هالكاسي كوجير يودي أيام كسو قادن دونا إمدادك آد أفر بدن أو حدا لك جود بيه ماشي لقو مجاب أو كي أرى عداي أيدنا مقالك وأيدنا وداك دونا إن هدي أن كور مرنا مجالات الصحانات ساكي جبوا جود ودكين هاي واحدة قال إنك مجران لو ضدنا عنه حوا ويصرف فريان وحنا كلو كسو قادن دونا قدوم يكحين كي مالية دا إدقمة أو دقلة أو مقدشة لو قدلي أسقنا وركا قيبتي سيدان بقى يعني كسو قادن دونا إلهي هون حريستو إن مايو إن مركا وحالو لي هاي مركا مقالة لسعان الجو إدقنا يساب كجرتا إن كستو لو ضدنا عبا داو عيدي إمادت كي كلا قادن يان إن وركن وحشيق يان إن لو ضدنا عبا إلا يا حالي فيد كي دقالكو أسوه قاري أو دقالكو حوغيستي إلا يا شلطن والاسودي أو دقالكو واسكسوعدي marka natiijadii waxay sheegeen SSC in aaga maraaga ay qabsadeen tii kale in ku siqeen dhanka bari ee goojacade ayagoo markaasi in fuulay maxaa la yiraahdaa buuraha waxay kale sheegeen in gaari suuq ah oo markaasi Soomaaliland ay leedahay inuu yaalo inta u dhaxeeyso in qaybta bari ee difaaca SSC kaga jiraan iyo dhanka maxaa la yiraahdaa goojacade gudahiisa gaari u dhaxda yaalo oo suuq ah oo ayaguna ay ka carareen SSC in ay soo qaada weesay kadib markii dagaal aad u qaran halkaas uu ka baxay oo ka dhacay ayadoo meeshana leef ay saaran tahay oo haddii qoladaas timaadana la dili doono oo haddii qoladan ay tagtana la dili doono marka laba dhaxda ayuu yaalaa gaarigaasi shalay ayuu halkaasi isagoo damsan ayuu ku damay markii uu damana walaal kala carare marka SSC gaarigaasi soo jiitay oo isku dayeen waana u suurgeli weesay leef ayaa saaran aan ayaga dhankooda Soomaaliland inay soo wataan isku dayo u soo gali weesay marka gaarigay shalay ilaa xalay ilaa maanta halkaas uu yaala halkaas laga wada fiirsanaya qofku soo dhawaadana waxa way madax jibis waa marka in xaaladda magaalada Sacaanood waxay noqotay dagaal in meedad aad u fara badan ayaa la kala qaatay in wararkan waxay sheegayaan in hadda in ilaa 7 gaari oo waraad ah oo muqaaladooda idin la wadaagi doona iyo baawr yar yar ah inay ka gudbeen meedadka wado in meesha la yiraahdo in aracada ay kuna sii wajahayeen oog ilaa burco wararka waxay sheegayaan marka in hadda maanta aysan wax dagaal oo qorshaha uusan ugu jirin labada dhinacba maadaama dhaawacyadii laascanood la kala geeyay burco in maxalin meedidkina la kala qaadan doono marka labada dhinacba khasaaro wuu jiraa oo dagaalka dagaal markuu dhaco khasaaro wuu imaanaa laakiin SSC waxay u arkaan ayagu in khasaarohoodu wax micnaha lahayn maadaama dhulkoodii ay difaacanayaan midda kale waxaa ka sii daran magaalada laascanood meel lagu kala baxay maaha dagaalku waa socdaa in maalinba waxa waaye maalin maalinta ka dambeysa dagaalku sii xoogaysanaa dad baa sii dhimanay saraakiil halkaas ku dhimanayso haddana waxa waa natiijo in dad la iska dilay in baawar la kala qabsaday in meedad la kala qaatay wax intaas ahayn oo dagaalka hadda uu leeyahay ma jiro marka mar walba dagaal dhaco suugan qabsanay laba suugan qabsanay gaari aan gubnay taangi ah waxaan gubnay nishaag saraakiil aan dilnay 12 waxa intay socoto waxa waa natiijo kale oo intaas ahayn lama hayo marka Soomaaliland naftigeedu waxay sheeganaysay in Baawar Cabdibile hadda kor lagala goostay oo SSC ay macnaha nin ka tirsan oo ugu goostay ee la goostay oo cusbaa inay dib u soo furteen in SSC waxay sheegeen in la gaari oo taangi ay gubeen laba gaarina ay qabsadeen suugna oo halkaas dhex yaalo oo awli la kala qaadilayo suugada Soomaaliland ay leedahay marka waxaa kaloo jirta marka saraakiil in halkaas ay ku dhimatay in saraakiishaasi ragga ay dhintay waxaa ka mid ah oo si caadi ah loo cadeyn karaa oo magacyadooda aan qarsanayn in keese ayaa ka mid ah keese waxa waaye keese cawl jaamac oo la dhashay Farax Murtiile in abwaanka weyn oo la yaqaano ayuu la dhashay in keese oo dhintay waxaa kaloo jiro in Cabdiqaadir Xaamud la yiraahdo asagana in saraakiisha sarsare ka mid ahaa weliba in saraakiisha qaybta maxaa la yiraahdaa in guutada absiya ku la yiraahdo ayaa iibsaday guutada iibsada qolada la yiraahdo ayuu markaasi u hoggaaminayay ninkaasi Cabdiqaadir Xaamud walow ee Soomaaliland ay beenisay oo sheegtay inuu nool yahay SSC ninkaasi waxa sheegay inuu geeriyooday waxaa jira saraakiil kale oo ayaguna halkaas ku geeriyooday sida la sheegayo oo nin la yiraahdo Colonel Abshir ayadoo markaasi arrintaasina ay keentay halis weyn oo rag kale oo maxaa la yiraahdaa fara badan inay ku dhinteen SSC naftigooda dhaawacyo dhimasho ayaa jiro waxay kale SSC sheegtay inay qabteen nin maxaa la dhahaa asaguna ahaa sida sheegan horgal isla markaana la shaqeynayay Soomaaliland oona kasoo jooda beesha majarteen Cumar Maxamuud sida hadalka ay u dhigeen ninkaasina gacanta ay ku dhigeen oo magaalada Laascanood ayaa lagu hayaa waxayna leeyihiin ninkaasi wuxuu hagayay madaafiicda Soomaaliland ee kusoo garaacisay magaalada Laascanood marka waxa u maleyn in marka meesha inay jirto keliya maxaa la dhahaa majarteen iyo dhulbaxanta kulligood inay wada jiraan dhanka SSC keliya ha u maleyn labada dhinacba way jiraan oo dadkani waxa waa inuu meesha uu guri ka helaya ayuu markaasi fiirsanayaa ninkan inna mas-uula ayuu ahaa asagoo waxaana leeyahay looma maleyninba inuu dhankaas jiro ama dhankaas uu la shaqeynayo SSC gacanta ay ku dhigeen wuuna xiran yahay ninkaasi marka magaalada Laascanood xaalkeeda halkaas ayuu maraya dagaalkii marka dambeysa uu ka sii daraya ayadoo markaasi natiijadiina saas ay noqotay oo madaafiicda iyo meedadka iyo dhaawacyada ay isdhex yaalaan maxaa la yiraahdaa waraabaha ayaa meedadka cunaya meelaha qaar arrintaas marka waxay keentay
in dagaalki la sacanadu iska socdo bila natiijo iska socdo marka inta dhimaat ilaah ku naxariista leenahay in ilaah uu naxariisto in dagaal waxba lagama faa'iido labada dhinacna waxa fiicnaa in dagaalka iska joojiyaan sababtoo ah mar rabaa in wax natiijo hadda la kala gaari karo malahan musubbix ciidamadiisa la baxna wuu diiday SSC waxa la intuu ciidamada musubbix halkaas joogo dagaalku waa wadeena mudafiic kasta ha dhacdo ummad kasta ha dhamaato isbitaal ha la dumiyo in SSC dhan haddii dhamaato gabar kasoo hartana dagaalka waa wadeena musubbixina wuxuu leeyahay in wax kala soconaayo malahan dagaalkii la miigo gaaray waa inaan wadnaa in ciidamo iyo hub cusub oo isoo wada marka in muuse natanaasul malahan in SSC waxay leeyihiin waxay dhulkeena naga haystaa leeyihiin marka inta dhulkeena nagala haysto anagu sababan ku tanaasulna malahan meel aan u baxnana malahan nin gurigiisa lagu weerarayna meel u baxay malah taas haddasa u fiirisna waa sax sababtoo ee soomaaliland ayada dhulkan qasab rabto inay ku qabsato taasoo aan suurgalka ahayn dhanka SSC inay ogolaadaan marka waxaa kaloo jiro in marka hadda meedadkii la dhaafiyey ara cadeeye kuna sii wajahay in og ilaa 7 gaari oo markaasi maxaa la yidhahdaa waaraad ah oo markaasi iyo kuwo yaryar inay isla socdaan dhashala la qaaday kuwaana waa kuwii dambe oo isla markaasaa ka aroortii la qaaday oo xalay ay suurgeli weysay maadaama xaal dagaal uu jiray habeen ahaa shalay maal cadee kuwii la qaaday burcaya la geeyey kuwa kale maanta ayagana maanta ayay arurnimadan ayay baxeen oo ara cadee ay dhaafeen waxayna kusii wajahan yihiin dhanka iyo burco marka SSC naftikada dhaawacyo ayaa la geeyey magaalada laascanood wararka hata waxay sheegayaan in garowa loo soo gudbi doono dhaawacyada qaarkood oo halis ah in halkaas lagu sii daweyn doono haddii suurgal weysana muqdisho loo sii qaadi doono marka dagaalka halkaas ayuu maryaa mar walbana waa soo taagan yahay magaalada laascanood laguba kala bixin inkastoo SSC ay sheegeen inay horumar weyn ka sameeyeen gudaha u galeen gooja cadan inay gubeen ayay sheegeen ilaa 12 gantaal inay ku dhufteen gooja cad gudaheeda ayay sheegayaan marka meedadkana si loo kala qaaday in la yahay sida ay soo qoreen SSC waxayna 24 saac soo qorayaan in waraabuhu uu ka dhargay meedadka Soomaaliland waa arki doonaa wixii halkaas kasoo kordho haddii aan u wareegno magaalada muqdisho waxaa lagu dilay nin maxaa la yidhaahdaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka odhegle guddoomiye ku-xigeenka odhegle dhanka maaliyadda ayaa lagu dilay faqay cabdulle mayow kaasoo isagu markaasi lagu dilay degmada xamar jajab saaka aroornimadii iyadoo meydkiisa muddo fara badan meesha u yaalay marxuumka ayaa dhiig aada u fara badan ka baxay sababtoo ah markii la dilay kadib kurma degdega masalin wararkan waxay sheegeen in ururka al-shabaab loo malayna inay dileen marxuumka isagoo markaasi faqay cabdulle mayo uu halkaas ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee odhegle degmada odhegle ilaahay ha u naxariisto ummad kale oo fara badan oo soomaaliyeed oo ayagana lagu dilay xaq darro ayaa jirto ayagana ilaahay ha u naxariisto marka waxay noqotay mar walbaba in dil iyo dhac waxaan ahayn nimanka shabaabka inaysan haynin oo dad masaakiin oo fara badan ee mar marka dambeysa ay laaynayaan marka ilaahay waxa uu ummadda ka qabto nimankan la yidhahda shabaabkan waxa waaye way u diidan ummaddu inay noolaadaan ama horumar ay gaaraan taas marka waxay keentay in dhibaato weyn ay shalay keento shalay xashi maxamed naftigiisa jawaharoo tegay inuu gudaha u geli waayo waxaa laleeyahay cabsida oo ururka al-shabaab inay madaafiic kusoo garaacaan ama miinooyin u aasaan ayaa ka mid ah cabsida halkaas ka dhacday marka waa arki doonaa ciidamada gorgor ayaguna waxay sameeyeen howlgal ururka al-shabaab ay kula dagaalayaan iyadoo markaasi la sheegayo ciidamada gorgor inay dileen 30 ka tirsan ururka al-shabaab waxaana la sheegaya inay ka dagaal inuu inta u dhexeyso gobollada galmudug iyo hirshabeelle inuu dagaalku uu ka dhacay kadibna ururka al-shabaab laga xoreeyey degana aada u fara badan howlgalkaana waxaa lagu baacsaday leeyahay ururka al-shabaab iyadoo laga dilay rag fara badan oo gaaray ilaa 30 saraakiilna ay ku jiraan sida hadalka dowladda federaal soomaaliya usoo dhigtay waxayna sheegaysaa in uu sii socon doono howlgalka madaxweyne xashi maxamuudna mar dhow wuxuu ku baaqay in dagaalka uu sii socon doono awoodna loo yeeli doono taliyaha ciidamada lugta iyo taliyaha guud ee ciidamadaba waxay gaareen deegaanka galcad halkaasoo ay rabaan in dagaalka ay kasii wadaan marka waxaa lagu kala bixi doonaa iyadana sida wararku ay sheegayaan meesha lagu magacaabo galhareeri iyo ceelbuur ayaa lagu kala bixi doonaa oo meelaha dagaalka ku wajahayaan waaye sababtoo ah in meelahaasi waa meelaha saldhigi weyn u ah in galhareeri iyo ceelbuur ilaa jacar ilaa bargaan ilaa dhulkaasoo dhan ilaa cosweyne dhulkaas waxaa leeyahy waa dhulka beesha muursada ay degto waana dhulka ugu badan ee hadda shabaabku ay ku nool yihiin saldhig ugu muhiimsanna ay ku leeyihiin taliska ugu weynna waa ceelbuur sida ay wararkan ugu soo gaarayaan marka la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in howlgal lagu baacsan doono ururka al-shabaab dowladda federaal soomaaliyana ay soo iibsatay diyaarada laba ah islamarkaana hub culus ay keensan doonto si ururka al-shabaab looga safeeyo deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin maxaa la yidhahdaa mudug ama meesha la yidhaahdo galguduud ceelbuur iyo deegaanada kale marka waa arki doonaa sida howlgalka iyo dagaalka ururka al-shabaab u socdo waxaan leenahay marka madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mar walba ka go-antay inuu dagaal la galo laakiin dad fara badana waxaa jira oo ka hoos shaqeynaya aan rabin inay lagu kala dhamaado ama ururka al-shabaab lasoo afjaro oo ay ka mid yihiin ganacsatada oo ay ka mid yihiin rag kaloo saraakiil ah oo markaasi aan doonayn ururka al-shabaab dhamaado waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada sida hadda
ان حال الجل مدق يو حاكم اذا ليه هنا لو كلا بحديدا ان هرش ولا نفط كده ما نقول ان انتو ده بدن ما اقول انه على الشباب لقى سهره كيف احام بالصومالي سببته قدراسي اذا قال لك ايا لو عنا ان ما حد ما انت لفت جرين هيستنى ان شاء الله دقالك قال ايا لقى ديدي ما انت نو اركي سامي قال ده بيدبه وحريده سنتها ان جوهر ايضا نفط كده ان الحريه قرقو صارت هاي تاس عمرك اسي ايضا دنا قال لي قال هي وارك دونا وي كسو كرا خير كوبا سيتي لسعود كين برامج كنان مر الله حنك عسنا فلوق اي لاكتا ان انا ودير جلسان اي سبسكرايب تا دنك فيسبوك اي دنك يوتيوب كدي اهلت تاني كونتين دبي عسلا وحنك كتغينا سداسيو نبت قليل.